taliyaha qaybta gobolka karkaar gaashaala sare faarax nuur maxamed oo weheliyo taliyaha xogeenkiisa taliyaha ciidanka madaxtooyada qardho ayaa abaalmarin gudoonsiiyay ciidankan oo ka kooban kuwa booliska iyo kuwa madaxtooyada dowladda Puntland ee gobolka karkaar taas oo ay ku muujisteen shaqadii wanaagsanayd ay qabteen ciidanka ayaa kaalmo gula ka qaatay sugidda amniga goobaha ay bulshada iska diwaagelinaysay muddada ay socotay diwaagelinta codbixiyayaasha koortaga shaqaaqooyin dhaxmaray qaar ka mid ah beelahooda dega gobolka karkaar koortaga iyo ka dabataga falalka la digo ku ah amniga taliyaha qaybta gobolka karkaar ayaa sheegay in ujeedadu ay tahay sidii ciidanka lagu dhiirigelin lahaa shaqooyinka muuqda ay qabteen taas oo wax weyn ka tartay horumarka deegaanka iyo xasilloonidiisa ugu horeyntii Cabdi Fatax Warsame Hiile taliyaha ciidanka madaxtooyada qardho ayaa ka warramay shaqooyinka ay qabteen ciidanku saaki xafladda tan waxay daahran tahay ciidanka ilaalada madaxtooyada dowladda Puntland gaar ahaan gobolka karkaar ayaan waxaan ugu gudoonsiinaynaa xaflad shaqo wanaag iyo sharci ilaalin ah taasoo ay ku muujisteen ciidanku muddo badan adeer shaqeynayeen lambarka uu ciidanku waxay tababarka ka baxeen 4 bisha 8aad 2020 ka bay tababarka galeen waxay ka baxeen 4 bisha 11aad 2020 ka intaas waxay qabteen shaqooyin badan oo bulshada u soo qabteen waqtiga ay tababar ka baxeen tababarka duusan ciidanku lahayn wax shaqo ah uu qaban karaa ma jiro goobii ay shaqada ka howlgaleen hadii aan wax ka taataabto shirarkii ka dhacay caasimadda dawladda Puntland ee magaalada Garoowe shirar badan oo isdaba jooga guulo la yaqaan oo la taaban karo bay ka soo hoyeen shaqaaqadii ka dhacday degmada isku shuban ee labada beelood oo walaalaha ana waqti badan bay soo gasheen oo sharaf badan bay ka soo qaateen sida buuraha adawgu naflacaariga uu ku wareegaalaysanayo wax badan bay ka soo qabteen waxyaalaha aad arkayseen oo naf iyo maal balaab ay cadaw u geysteen oo dhibaato ah hadda kamidana qayb hadda noona qayb iyaga kamidaba wali buuraha saaran saa ogtihiin khaasatan gobolka Kaare ciidanku ay ka tirsan yihiin waxay ka qabteen shaqo ahli ah oo dhammaan gobolka saameysay oo ka warbixin doona taliyaha qaybta iyo gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada qaabkii ula shaqeeyeen shahaada sharafta haddeer ee lambarku waxay u mutaysan tahay shaqadii haddeer aan soo marnay oo diiwaangelinta dimuqraadiyiinta ay ka hirgashay degmada qardho oo 27 seejo ay ka qabteen ciidanka madaxtooyada iyagoo ay weheshaaneen ciidanka booliska oo hadda shaqada shahaada sharafta uu gudoonsiin doona taliyaha qaybta gobolka karkaar waxay u qaateen shahaadadaas shaqo wanaag ay ka qabteen gobolka 18 ay shaqada soconaysay inta wax saxmada ay ka dhicin waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha dawladda Puntland oo ciidanka dhamaan tababar marsiyay diiwaangelintii iyo nidaamkii dib u habeynta oo waagii uu xilka qabtay u ballan qaadayna u fuliyay waxaan leeyahay halka uga sii wada shaqada saa uga sii wada waxaan u mahadcelinayaa bulshada gobolka karkaar gaar ahaan degmada qardho shaqada ahliga aan la soo qabanay noona kaliftay inaa saaka shahaada sharaf leh ku doonsiiyo taliyaha qaybta gobolka karkaar gaashaala sare faarax nuur maxamed ayaa tilmaamay intani ay tahay sidii loo xoojin lahaa shaqada ay ciidanka dalka u hayaan farxad weyn ciidanka booliska gobolka karkaar oo runtii ah ciidan hawlkar ah oo shaqooyin badan iyo caqabado badan ka soo gudbay baan waxaan ugu sameeynay qaybta gobolka karkaar FN abaalmarin shahaadooyin iyo dhiirigelin shaqo arintaas waxay daaranayd oo lugtu ku haysay shaqadii adkayd ee ciidanka booliisku ka qabteen gobolka sida loo socotaan badde ciidankii tabar ka soo baxay oo ahaa bishii 2aad runtii intay shaqeynayeenna waxay sugeen amniga gobolka iyo xuduudaha gobolka karkaar dhammaan degmooyinkii ka hawlgaleen kadib sijaasadan iyo shahaadadan waxay ku mutaysteen shaqadii adkayd ee isdiiwaangelintii iyo sugistii amniga la dagaalankii khamriga iyo ka shaqeyntii isdhexgalka bulshada iyo ilaalinta xuduudaha iyo deegaanka inkaas waxay mutaysteen in la abaalmariyo shahaado sharaf la siiyo iyo dhiirigelin way noo hirgashay alxamdulillah rabbil caalamiin aad baa wax ugu mahadcelinayaa shacabka gobolka karkaar ku dhaqan sida ay ula shaqeeyaan booliska gacan uga siiyaan amniga runtiina ciidankuna ay yihiin ciidan tababaran oo waqti badan iyo hawl badan ku baxday iyagana ugu mahadcelinayaa insha allah hadda sidaa uga jeedaanba ciidanku
هدي أي دمبي بلشدة كجلعنا وحي منتهي سريان جناح يحبسي يحرق يخرخص هدي أي بلشدة أشقيان أو أشقيان سر رسمية ده عني ما كشرتنا وحي منتهي سريان أول مرن سد أول كدان يدي رجلين مركا نوى أودهان تلس أهان وأنا أقول إن هاي إذا كان حكمنا إن إنه الشرعية عن كويل علينا ضي إن بريمية كان إن بريمية ده أن لو ده إنه يفرح ده سدوا كل إذا كم دحتوا يدا سكان سدوا كريبا دي رجلين تي أول مرين تأوه على يا وجيء إن شاء الله واحد شيري إن نبتقري ده أي هراء لاسي وده إذا كان واحد فريا إن بلش ده إن سيد ولا شقيان أو قانسيان